si estaré queriendo, ha dado un bajo legal en la AUSA, hasta la defensa, la fase de Tijuana y Vitoria. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Isaaska Axmed Maxamed Diiri ee toona ku guda jira kormeerka shaqada imtixaanaadka shahaadiga ee kala duwan ee dalka gaar ahaan gobolada Galbeedka ayaa si gaar ah u soo kormeeray dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee biyo dhacay oo ay qayb ka ahaayeen sanadka isla markaasina ay ku galeen arday ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee maqalka naafada ka ah. Markii wasiirku gaaray dugsiga hoose dhexe ee biyo dhacay oo ay ku galeen arday ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ah ayaa waxa wasiirku si gaar ah ula kulmay ardaydaasi oo mid uu weydiiyey baahiyaha iyo caqabadaha waxbarashoe ku gadaaman inta ay ku jiraan goobaha waxbarasho iyo sidoo kale imtixaanaadka waqtiyada ay gelayaan. Waxaana ay dhammaan ardaydaasi ka mahadsiitay guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka oo si dhow ula shaqeeya, waxaana wasiirka uga mahad celiyeen in uu mideeyey dareeska dugsiyada dalka isla markaasina aanay arag wax takoora oo la xidhiidha in ay ka duwan yihiin ardayda kale ee dhigooda ah. Cali Cabdi Xasan oo ah macalin wuxuu dhigay ardayda baahiyaha gaarka ah gaar ahaana maqalka naafada ka ayaa wasiirka uga warbixiyey dareenka ardaydan iyo booqashadiisa ku sahlooqda. Waxaanu ka waramay sida arday ahaan ugu faraxsan yihiin in goobahan oo kale ugu yimaadaan mas-uuliyiinta qaranku. mas-uulka goobtaasi imtixaanaadka u joogay ayaa isna ka warbixiyey hanaanka ardayda baahiyaha gaarka leh sanadkan uga qayb qaateen imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaan ku sugannahay dugsiga biyo dhacay hoose. Arday badan oo kala duwan baa ku galaysa imtixaano ku galaysa oo dugsiyada hoose dhexa, sidaa darteed arday waxaa ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ama maqalkoodu xadidan yahay. Ardaydaasi runtii waxay ahaayeen fasal gaara oo ka socday dugsiga la yidhaahdo Hargeysa Dhiif. Ardaydaasi xaqiiqatan waxay ahaayeen arday qiyamkooda iyo akhlaaqdooda dhisan tahay, aqoontooda iyo qaabkooda sameeyaan waxay ka mid ahaayeen ardayda iyaguna dhagaha qabay ka mid ahaayeen. Runtii waxaa isaguna si mudan maamulahooda oo isaguna in badan garab taagnaa oo soo raaca dugsiga u soo raaca isla markaana ka noqda umur walba ku suga dibadda dugsiga magaalihiisa ku suga. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiri ee Toorno ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ragga reer miisaaga guud ahaan ardayda baahiyaha gaarka leh, kuwa goobaha waxbarasho ku jira iyo kuwa guryaha jooga. Waxaana waalidiinta ugu baaqay in ay keenaan ubadkooda goobaha waxbarasho si ay uga faa'iidaystaan fursadaha kale ee dhigooda ay helayaan. Dee waa shucuur gaara oo runtii taabanaysa dareenkeena in ardaydii baahiyaha gaarka ah maqalka qabay inay fasalka sideedad ka qalin jabinayaan oo ay noo sheegeen waxyaaba badan oo ay wasaaraddu u fududaysay oo waxaaba kowka ah oo meel kasta la iga sheegaa. Waanan markii horeysa ahay saameyntaas u yeelanayaa bidaydii dariiska oo inagu aynu ujeednay ardayda oo dhan inaan marba la odhanin dee dariiskaana soo iibso, laakiin ardayda baahiya gaarkaas oo dariis gaaray lahaayeen markaa ciyaalka ku caayi jireen meelaha lagu dhibi jiray iyo waxay yidhahdeen markaad iskuul dariis noqonay cilibana garan mayso inaan baahi gaara qabno aad baan u faraxsanahay. Waxaa kale yidhaahdeen haddaba waxaanu u baahanay dugsi sare magariba gelayno inay wasaaraddu na caawiso macalimiin taqaana afka suurdhabaalaha. Macalimiintaa waynu ku dadaalaynaa haddii aynu wadaweynana tablet waynu ku shubi doonaa maaragtay casharadii oo afka suurdhabaalahana lagu turjumayo si isagoo gurigooda jooga isagoo iskuulka joogaba si uu dhigto uu halkaa uga dhigaysano keligii. Haddaba anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa waalidiinta haysata caruurta baahiyaha gaarka qaba inay idhaahdo waa aragtaan inay caruurtu ubakeen waxbaran karaan iyagoo baahi gaara qaba meeshuu dooraha ka qaba baahidaa gaarkaa in ay caruurtooda keenaan iskuullada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ka shaqayn doontaa xitaa qaabkay u keenayaan hadduu waalidka ku adag yahay inay wasaaraddu ka taageerto oo gaadiidkoo kale gaadiid wasaaraddu leedahay lagu isticmaalo.